وفتي بلارنا كسوحدة كوبيشن كتمرتا قرنكا يا سومالي لا نونا هقامين يا قدوميها تمرتا أحمد فارع عدر يا سيدة كولا كوبيشنير خضر محمود جولاد أقاسمها قود يا تمرتا محمد عبدي ملو يا انجينير خضر عبدي محمود يا سو قاري مقالدة عينبي قوبل كسول وحنا يكرمر خصو مرين قوبا هذا يقا تمرتا لارد بحنتا ابل شدا يا شركة دا لارد كا يسودو كلا قوبا عافمات كا ام قالو انكا عينبا يسودو كلا اوغ يعزبتا لدا وحنا يمزولين توني كلا مقارا لياشين مامل كا قوبل كسرار وسارة دا عافمات كا قوبل كا يسودو كلا مزولين تا شركة دا هذا يقا تمرتا لارد بحنتا يقونا سوالا كوي ديي حبك لارد بحنتا هذا يقا تمرتا لارد كا يقونا مسولين تاسيلا يا شي كلا لكن ما أنت واحد نقصه لو إني وفت بلارن أو نقيمي أن حكومة دا أو هو قامين يو قدومي هالكوميشن كتمرتا أحمد فرح حضرة يو أقسمه سجود وفت بدن ويا هو قامين يان عادي عاد بان وصل لو إنا واحد نقصه لو إنا دقمة أو دقمة و دقمة إني أن هول بلارن أو وي ما دين ماشى هوشينا بنت هذه بدنيت إم كوي ساق بتينا وساقر ميرن وحلا لو يحي عن أوبا هنين حاجة تمرت أهنا إن برنامج كيدي يو ورك كيدي هدا قرال تهاي يا هدا قرال تهاي بواي هلين وحنو كفر إن أنا يسيب مقل يا ميسان لو حقا ساق بتان وأنا كوكر صونا هنا كساق بان دورانو ده ربو حبان وقارقني مركا آد إي آد بان وصل وين إن كوصل وادا دقمديني أو ما أنت نحريس تنو أيسو عنه هالشيء إلهي نوح نكبر إن نحريس تاينو نوسو سياديو إذن كلا إذن نبات قليو مرخنتي مدح دان نوتي فراها بادان سوء قاعدة مغالة قدوميه تمرتا قدوميه كوحيان كيسي دمان يسراكيشن كلا كوي قبل كدمان تين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا يا رنتي وحفلة يا حتى حفيز كانوا كسب إحنا يلكنا نشوفنا وحرة دي رنتي أما حرنتي ليت كويان وحلا لا يوحي معلومات هذا يوحي أرينا إنه هيني يليتكم حان كل مجال السيدة وكوية هاي يصير أو بحه يو معلومات كيسي دمان وحدات كودة شيرانا وحنصينا دمان تي وحوي وضياش إنه يمي قدوميها يو قدومي كويان كيو سراكيشا كلا الله سبحانه مرك الله سبحانه وتعالى وحنكر شيئا نرنتي ee wax qabad runtii ina wadaan faa'a oo meesha runtii sida hadda runtii carabka lagu dhufanayo magaalo weyn bay noqotay magaalo weyn bay noqotay oo Soomaaliland runtii markii xitaa ay qaadi waayeen way idin ka hadda halkan telesom de channel bahra waayeen bay ka taageysa waxba way qaadi waayeen wixii hore marka dadka joogaana waa uu sidii inay ka soo bataan mooyaa ku sii bataan mooyaa runtii lama filayo in kulli xilligan hadda inay ka sii yaraadaan marka wixii awood iyo wixii caawina wixii aanu haynay iyo waxa aanu shidno nala aragte idin tusnay dhaatadeedii oo dhan baa wada haysaan waxa weeye wixii aad nagu caawin kartaan iyo wixii ku kordhinaysaan iyo intii maxaanku idhaahday si leedhi magaalada runtii uu wada gaaro dadku uu wada gaaro oo aanu baqtiin de waxa weeye waxa nagu biirinaysaan iyo wixii aanu kordhisan intaba warbixinteedii wixii aanu haynana waa idin dhiibnay wixii maxaanku idhaahday aanu idin ka sugeynayna waa idin ka sugeyna aan runtii maanta waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha commissionka iyo agaasimaha iyo tiimkiisa wada socda ee Hargeysa ka yimid runtii xogta xog urursi bay wadeen maanta ku saabsan tamarta magaalada waliba gaar ahaan anaga iyo caafimaadka wasaaradda caafimaadku isuduu yihiin lala joogay iyo ciidanka runtii si fiican baan u wada shaqeynaa baahiyaadkayga koobadan gudoomiyaha u soo gudbinayna waxay ahayd in layrku aanu ku filnayn isbitaalka madama isbitaal yahayna uu ay waajib tahay in loo helo layr joogta runtii gudoomiyuhu si fiican buu noola qaatay awalan ilaah baa mahadsan kale waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha tabarta hagaajimaha guud wafdiga kale oo hoggaaminayo dhammaantood waxaan soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada oog runtii qof waliba rool buu leeyahay kaysidu ahaan roolka qusaya waa roolka shaqadeedii caafimaadka runtii waxaan warbixin kooban idin ka siin doonaa idinkoo ilaa safar dheer noo soo galay dadaal badan aan ognaynaa noo geli doontaan inay qaybta korontada leerku uu nagu ciiri yahay aad noogu ciiri yahay annaga oo ku jirna waxaan la yiraahdaa shay baadhadii ama qaliimadii uu leerku tagayo oo go'ayo ama dabayl soo dhacayso adigoo qaliin ku jiro dabeytana lagu oranayo maxaa la yiraahdaa dee leerkii wax loo baqtiyay si safety ah oo yacni shoor baa ka dhalan kara sidoo kale
een xarkaha leerka oo iyaguna aad maxaa la yiraahdo u hooseeyay tamartoodu hooseeyso oo kuwaasan iyagana maxaa la yiraahdo runtii oo hejimadii yaray ee shaybaadhada iyo noocii waayay een iyagana xogtoodii iyo reportkoodii waan siinay goobina waa soo wada marteen een runtii maahimkana waxaanu toos u tagi doonaa goobtii isbitaalka Caynaba een safarkiinan in wax badan uu noo qaban doono ama aanu rajaynayna aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa waxa booqasho shaqo noogu yimid komishanka tamarta oo hoggaaminaya gudoomiyaha ee komishanka tamarta agaasimaha guud iyo saraakiisha kale iyaguna ee runtii la socota hay'adda tamarta een waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Saraar oo maanta aanu joognaa degmadiisii Caynaba iyo magaalada Hadisi waxaan u kulgelayaan hawlaha tamarta ee runtii gobolkan ee runtii ka shaqeeya sida een shirkadda leerka ee Badar oo runtii adeeg leer bixisa een u kulgelida waxyaalaha ku kulay een hay'adkooda ka dhiman een facility adeeg ay qabtaan cabashada dadka deeqta ay wixii la ay inay eegan iyaga laftigooda wixii la qaban karo kambani ahaan ee ka dhiman in la tuso oo loo saxo ugu dambeyntii wax hadalka qaatay isla markaasina halkaasii ka hadlay masuuliyiinta komishinka tamarta ee Soomaaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha Axmed Aadan Reyes sidoo kale agaasimaha guud waxaana uu mahadcelinayaa soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka gobolka sidoo kale maayirka degmad Oog iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka maamulka shirkadda tamarta ee leed bixinta Oog iyo Caynaba waxaanay sheegeen in ka tamar ahaan ay sa ugu dhaqsaha badan kaga jawaabi doonaan baahidan timi ee xagga leed bixinta ayaa u baahan yihiin goobaha caafimaadka ayaa ugu horeeyaan cusbitaalada waxaana ka mid ah hadaloodii waxaan ku sugannay degmadii Oog oo dhex joogno xaruntii bulshada korontada ee Badar waxaan ku joognaa Oog kormeer shaqo oo shaqooyinkii waajibaadkii qaranka aanu hayna ka mid ahaa inaanu soo eegno xaaladda guud ee korontada ee magaalada inaanu kulan la yeelano shirkadda adeega bixisa xogtooda dabdalintooda iyo waxa la yiri aan uga baahanahay la xiriira korontada waan uga mahadcelinaa shirkadda wada shaqeynta iyo xogtii aan uga baahdeen oo dhammaan ay noo soo gudbisay waxa kaloon soo eegnay badqabka korontada ee magaalada gudaheeda baahida guud ee koronto ee magaalada ka jirta iyo adeegyada ay bixiyaanba waxa kaloo iyaduna muhiim noo ahayd inaanu booqano oo aan soo ogaano baahida taala cusbitaalka degmada Oog oo ah cusbitaal hawl badan qaranka u haya baahidiisa koronto oo isuduwihii gobolku iyo taliyihii caafimaadka u qaabilsanaaba oo bixin fulin naga siiyeen annaguna indhaha iyagaan ku soo aragnay kulamo muhiim aan wada qaadanay oo waxa dhammaystiran inagu siiyeen baahiyaha ka jira ka komishan tamar ahaan waajibkana saaren waxa weeye in baahida degmada Oog degdeg aan uga jawaabno waa uga mahadnaqaynaa madaxda gobolka degmadaba ilaa saakitan usugnayn sida qurux badan ee ay noo soo dhaweeyeen si gaarna waxa u mahadnaqaynaa shujaaca caafimaadka oo runtii baaq naga soo gaaray markii hore degmada oo aad ogtihiin telefishinkan ay soo taageen cabasho xagga ka timid laydka ah inaanu markaa waajibaadkii nasaaraa xogta aan soo urursano runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha shirkadda Oog Sheekh Ibraahim oo runtii daahfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo qaabka uu noo qaabilaba aan oranayno waxa waa very professional waa uga mahadnaqaynaa jazakallahu khayr jazaa Soomaalidu waxay tiraahdaa nin guud tuxmeyn wax qarsanayn la moodaa sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay wada shaqaynta komishanka iyo mataqaanaa shirkaduhu tii ugu wanaagsanayd aanu la kulanno ayay runtii noqotay wixii macluumaad ahaa ee loo baahnaa waan hayna waxaan soo kormeeray waxaanishtaaaheedtii xagga baaxada caafimaadka oo dee runtii culays baynu soo fulay aad iyo aad baan u faraxsannahay inaanu soo aragnay shirkadda iyo annaguna waxaan soo qaadanay waxyaabaha aasaasiga ee muhiimka ah ee markaynu kari karno iyaga iyanaguba ballanqaadka waan kala qaadanay inaan sida ugu dhaqsaha badan lana insha allahu tacaala ugu soo warcelino waanu suurtagelino horta baahida dhakhtarka inaanu number one ka furyeelo wasaaraddii caafimaadka wasiirkeedii iyo wasaaradda tamarta iyo komishankabana inaanu culays ka saarno inay tahay awliyaadka marka laga hadlayo gobolada xaaladii markaynu ugu jirno inay tahay number one oo aynu wixii aan ku qaban karino ka wada qabanaan oo muhiim oo fariinta waan sii gaarsiinayaa waananu ka wada fariisan doonaa insha allahu tacaala haddii la yidhaahdo waa idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntiinaasi insha allahu tacaala
waxaanu si yar kormeeri doonaa markaanu imika dhaqtarka tagno ee bal safety-ga xaga biraha iyo leedka maadaama roobab iyo duufan xoog leh u soo socdaan dhowro bilood oo madaxweynaha Kenya markaa roobku liiciyay ishaanu si mari doonaa markaa shirkadana wixii markaa waajibaadkeeda insha Allah ta'ala way ka gudoonta aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa suugaantaas ujeedka masuuliyiinta tamarta ayaa daarana kadib markii maalmo ka hor ay qeyla dhandhanka baahida tamarta ama leedka ay ka codeen qaar ka mid ah bulshada degmada Oog ee gobolka Sool Cabdiraxmaan Mushaale wararka telefishinka codka bariga Afrika magaalada Caynaba وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادينا نمانيينيت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي قيس قياسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا